بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن يا المروين دعالدا ادونك ميل ولبو اكا جوقتان كوسو دواده ورباهنتيني كو بهاوداي ساوثرن ميديا كوبريشن او لو سو غابي اس ام سي مر ولبنا اد كيشان وررك حقيقوينكا سياسادا سراسبينيا جيسكا افريكا اي كو عالم كبا مدحوينها صوماليا مدن حسن شيخ محمود وحو دشاي ديغل اي ميرفلي sidaasi marka aan leeyahay weedhaasi way ugu soo noqnoqotay xasan sheekh maxamuud wuxuu u dhashay cali gaaf wa aysle abgal marka laga yimaado dad farabadan oo u dhashay digil iyo mirifle iyo qaar aan u dhalanin ayaa muddo ila soo xiriiray kaftan ma ahan waxay ugu dhahayeen aadan ingiriisow macallinka lugeeyow xasan sheekh maxamuud waa in aad erkaagi waa nin ka soo jeeda qoomiyada digil iyo mirifle علي جاف وحو قد شاي ديقل إيا مريفل إيا قبيل اللي يرادو هارون أو كاترسان وعيسل وعيسل اللي حبا لغو تلماما مد با تدوبية سهل اللي يرادو أو يوسف باديو وحان ديلا عبد الرحمن باديو أقوان يهان كاسو كاسو جيدو مركا وحي يقول لي جرين حسن شيخ محمود إنا أذيركا وي وحداه كشيقن أنا قولا وحان دي جري هدو إنا أذيركا يا هدو سانا هايمبا هدو قلت سمايو إنا أذيركا كان إلا دشاي ولالكي حتى والغاري مانا يا haddaba doodaasi way xogaysatay markii hore dad digil iyo mirifle ay dhig jiray oo waayeel ah taariikhda yaqaana dadka kale yaqaana waxay dhig jireen war xasan sheekh maxamuud kadeg waa nin digil iyo mirifle u dhashay oo qoomiyadda mainland ka soo jeeda haduu cali gaaf uu ka soo jeedo saas ay dhig jireen laakiin anigu dhagaan ka furaystay in fara badan waxa kama jiraan haddana laakiin markii dambe dooda waxaa soo xoojiyay dad aan u dhalanin digil iyo mirifle oo xitaa hawiye u dhashay ayaa in badan ma arkaysay arrinkaasi ii sheegay markay ugu dambeysay waxaa ku soo biiray dad qubara ah oo ka soo jeeda digil iyo mirifle iyo ma arkaysay dad hawiye ah qofkii ugu dambeeyay waa qof waaye arag ah oo ka soo jeeda qoomiyadda digil iyo mirifle mainland welibana ka soo jeeda qabiilka tunida loo yaqaano haddaba qormada uu ila wadaagay ee ugu dambeysa ayaanu eegi doonaa markaas kadibna waxaanu samayn doonaa baaritaan xasan sheekh maxamuud ma ka soo jeedaa digil iyo mirifle mise kama soo jeedo qabiilka la yiraahdo cali gaaf iyo qabiilka la yiraahdo maarkayse haaruun ma ka soo jeedaan digil iyo mirifle mise kama soo jeedaan bal taariikh aan ku noqon doonaa geesta kale niman iyagana maroodin la yiraahdo oo waxaa la ii sheegay cali gaaf ka mid ah oo iyagu kuwa ugu tunka weyn ah in ay ka soo jeedaan iyaguna digil iyo mirifle qaarkood duubana digil ay soo galaan qaarkood maarkayse macnihii digil iyo mirifle caadiga ay yihiin haddaba qormadan maarkayse aqoonyahankan digil iyo mirifle uu isoo qoray ayaanu tixraac ku samayn doonaa soomaalidana qabiilaadku way istaqaanaa soomaalidu waxay aad u xifdiso waxaa ugu badan qabiilaadka ayaa ugu badan marka saa awgeed wuxuu ku bilaabay salaamullaahi calaykum aadan walaalkay tuni waxay u kala baxdaa shan kow goygaal labo wariile saddex dakhtire afar dacfaraad shan hujuubo haddaba qormadiisu waa u wadaa lafta wariile waa afar xubin lafta wariilaha wuxuu leeyahay qoraagu waxay ka kooban tahay afar xubnood afartaasi maxay kala yihiin kow gaaf labo yare saddex furfurt afar terra ama yar macnihii laftan la leeyahay wariile aqoonyahankan wuxuu leeyahay afar bay ka kooban tahay qoraal aqoonyahanku wuxuu noo sheegay tunidu waa shan gamaas shan qaybood bay u qaybsantaa weligeedna waa macnihii saasaana loo sheegi jiray tuni waa digil iyo mirifle haddaba tunidu hadday shan u qaybsanto jifada la yiraahdo wariile jifada la yiraahdo iyadana waxay u sii qaybsan tahay afar afartaasi waxay kaliyeen gaaf yare furfurt tera ama yar afartaasay u qaybsantaa baa la yidhi haddaba gaafka ayaan fiirin doonnaa haddii ilaahay uu ka raali noqdo bal gaafka aanu eegno qoraaga sida uu leeyahay gaaf wuxuu dhalay buu yidhi abuukar iyo cumar
iyo Cali yani gaafkii afartii wariile kamid ka ah wuxuu dhalay baa lagu leeyahay Abuukar iyo Umar iyo Cali buu dhalay macne gaafkii wuxuu dhalaya saddex wiil Abuukar koow Umar labo iyo Cali way qoraagu wuxuu leeyahay علي جاف وكان هذا الشيكتا وعيسلي أسل كيسا واتوني وحوكي هاي وريلا جافلي هدو قراغ عن بين شيكا يو وحان رمنا اضياشا جرت الديلة اضياشا قرقو يياشا ان اي عبدايان لان يرادو وحان او شيكا يا سيف لبودنما انتا لإسكدا يو ان ات هادسان تاريخ دان ويلادا اد اولان نقطان صوبا دان qoraagan waxa uu sheegayo oo ka soo jeeda qoomiyadda Mailand wuxuu leeyahay waa tuni Ali Gaaf saasuu yiri wuxuu ka yahay wariile gaafle ayuu ka yahay Ali Gaaf meeshaasuu ka yimaaday yaani tuni baa waxay u qaybsantaa shan tuni digil bay ka mid tahay shanta markay u qaybsanto Jufa la yiraahdo wariile ayaa jira wariilaha ayaa wuxuu u sii qaybsamaa afar afartaasi waxaa ku jira gaaf gaafka isaguna wuxuu dhalay baa la yiri saddex caruur ah Abuukar iyo Umar iyo Cali hadaba Caliga gaaf meeshaas uu ka yimaaday waa tuni wariilo waa sida qoraagu u leeyahay hadaba hadana qorma kala timaaday wuxuu leeyahay waxaa jira Haaruun Wacaysle oo korsaar ku ah Wacaysle Abgaal sidoo kale Jufo waxaa jirta iyadana Haaruun la yiraado oo hadaba Xasan Sheekh Maxamuud aad u burbursado oo Cali Gaaf korsaar ku ah Haaruun waa famil ka tirsan tuni weliba Goygaal ilaan tunida shanta gamaas qaybba waxaa la yiraahdaa Goygaal macnaha Cali Gaaf wuxuu ka tirsanaa qolada la yiraahdo Wariile oo tuni qayb ka mid ah هارون wuxuu ka tirsan yahay baa la yiri Goygaal niman la yiraahdo oo tuni ka tirsan u fiirso hadaba qoraaga qormadu waa wataa Haaruun waa familka ama qoys ka tirsan tuni Goygaal reer Doy Maxamed Gaab ayaa la yiraahdaa buu yiri waxaa dhalay yaa dhalay Miyay ayaa dhalay nin la yiraahdo Miyay ayaa dhalay waxaa la yiraahdaa Haaruun Miyay ayaa lahaa Haaruun miyay in la yiraahdo in kala soo raadiya Jufada Haaruunka la yiraahdo oo ayaan dhaweynin airport markuu ka soo dagay ninkii ganacsatada Soomaaliyeed oo dhan dibadda account ku hayay baabuurka la jirsiyay airport Aden Cadde International Airport oo damujudid ay dileen hadaba odayga Miyay wuxuu dhalay buu leeyahay qoraagu koow Abdulla Miyay Umar Miyay Kuusow Miyay Shoomow Miyay ساعي مياي هارون مياي ايا وقتي الجوران آذي ديغانكا لا تل نقضي وعيس لها يعني مياي وحو دريبا لقلي هاي انت انا عرورة وكو علين دونا قراغو حولي اوضاق مياي وحو دري وقويقال كترسن عمر مياي كو كوسو مياي لبو شامو مياي صدح سعي مياي أفر هارون مياي شن هدبا هارون كي أيا وقتي الجورانكا آذي ديغانكا معني هدى وجوغو لنا طل نقضي وعيس لها وايا قراغو حاولي هاي سيدو كلي وحال هيا أبترسيغا أصغو مقار كو قران يعني قبيل كان هارون iyo Cali Gaaf abtirsigooda oo maqaar ku qoran ayaan haynaa buu leeyahay hadaan nahay tuni digil iyo mirifle sida caadada ahna Soomaalidu maqaar bay taariikhda ay ku qoran jireen iyo looxaanta siiba digil iyo miriflaha waxaa la hayaa sida uu leeyahay abtirsiga asagoo maqaar ku qoran qabiil kasta abtirsigiisa asaga ayaa yaqaan odaygan 85 jirka ah wayay oday buu macnii ka hadlayay oo idaacadaha ka hadlay uu yiri digil iyo mirifle ma jiro wuxuu kala kasi la yahay
جنسيه ده يقابل كو كلا كسيلاي هاي جنسيه ده يقابل كلا بواي ساسولي تاريخيان كا سومالي وحي كتمد سما الله أي كتمد سومالي ده اللي شيغاي سما الله الله أي كتمد سما الله تاريخ ده قراغة سيدة أولية تاريخ ده هويها وحي شيغاي سا إن أي كي مادين هويه لايك تركمان تركمان قول لي رادو إن أي كي مادين مادده المدده تاريخ ده أي شيغيسو واسدح بقول إيه كنتون سنو إن أي دقيهين جيسك أفريكا معني هوية صدح بقول إيه كنتون سنو إن أي دقيهين جيسك أفريكا تاريخ ده ساسي شيغيسابو لي سنة كي كون لح بقول كنتون كي أي سو غارين قيب تهوري الجوران أي سو دوي يعني الجوران كاماشان جوغي ماش هاد إيه دقيهين مركز كدب مركي يمادين صدح بقولي كنتون سنو مدل لغا جوغو معني الجوران كا سو دوي مركز كدبنا الجوران كي نفس ديسي واتي اي كو كالفريين مركي سي قولي هلو يقانو مركي سي اي حوي واتي اي لدقا لمن و مركي سي ماشا لغا ساري الجوران او ديسي هادبا سومالي دو عادي فد ايا كو بدن انك هدان سومالي نهي شايق عادي فد اللي يرادو iskeeli iyo markay seelan dheereyn waxaas aan ugu badan laakiin baaritaanka iyo qoraalada iyo markay seemacni xifdinta gabayadan ku roonahay gabayadeenna inta badan ma qornay miskaxdan ku wadanaa odaygi gabiyay haduu dhinto taariikhdiisu uu la dhimanaya waan ku lidana halka dunida cunuga maanta 10 jirka ah dhibaatooyinka dalkiisu uu soo maray iskuulka loogu soo dhigaayo iyo dunida sida ay u nooshahay meelaha dagaalada ay كجران يا مالها دجالا ان كجرين با هدبو هانو با هاناي سي عبد الفتى عن كل سنين يلو عن لو جهايو علي جاف ضد فربضان او هوية يا ضد فربضان او ديجلي مرفلا تاريخو عن عدبان هاي نابي ليين ان ايك يهين ديجلي مرفلا نالت اه حسن شيخ محمود ديجل إيه مرفلو كسو جيدا دد با إيغو دارتي معلن كان لغا يو نكان أو كود دقنتهي أفر إلا باتن ساعدود حتى ديجل إيه مرفل نما أما دافي سيدميا وحان باي روبو وان او دافي وايي وحان او دافي واي لفتا جرين أو قلد أن او أرك جري وحان او دافي واي المعذيرتي ولا لحي ابتياشي معني قلد حق ديك لكن قضب كأنك عن كهلينا وحاوي هدي عبدين لهايو إنو علي قافي هاي إيه هارون هدي ماركي سيصوب بندقان دهي ugu dambeeyteen waxay ugu dhahayn su'aashaasi waydi dadka Soomaaliyeed ha soo baaraano hadii warka anaga aan ku sheegayno iyo taariikhda aan ku siinayno ay been noqoto anaga dambiga iska leh marka si kasto ay ahaataba Cali Gaaf ugu dambeeyntii digil iyo mirifla ayuu noqday Harun isagana digil iyo mirifla noqday qoliyahan maroodin kale leeyahay Yusuf Kaba ku tukada iyo iyagana dad digil ay noqdeen iyo duubana digil ilaan waa isla digilkii oo digli mirifle ka soo jeeda laakiin way isku jirjiraan macallin dib laawe taariikhda waligeed ay ii sheegi jirtay waa nin digli iyo mirifle ka soo jeeda halka qaar koodna ay dhahan waa daarood qaar macallin dib laawe ah waa gabta wacaysalaha waxay aniga ii sheegeen inay ka soo jeedaan daarood qaarna waxay ii sheegeen inay ka soo jeedaan digli iyo mirifle nin macallina diinta aad u dhiga oo ma arkayse la kareemayay oo quraanka kariimka digil iyo mirifla dadka bari jiray u yimaaday dadkan wax bari jiray oo gabar la siiyay lagu sharfay inuu ahaa oo digil iyo mirifla uu ka soo jeedo anaga sidaas aa taariikhda noogu qoran naloona sheegi jiray hadaba dad fara badan oo digil iyo mirifla ah ayaa jira hawiye ku jira oo ku jira maarkayse daarood ku jira qaarkoodna maarkayse macnihi iyagoo ku jira way og yihiin inay digil iyo mirifla ay yihiin marka isku soo wada duub taariikhdaasan u baahanahay inaa soo baadhaan حسن شيخ محمود جفده وكسو جيدو وحي اللي يرادة علي قاف وعيس لوي هارون جفده اللي يرادو لبداسي ان اي توني كسو جيدان توني دو واشان قماس قول اللي يدارو وريلة وريلة داسي اي قول اللي يدارو قويقال علي قاف انو كسو جيدو وريلة اي ماركيس وريلة عرورتي ودلي عمر ابو كر اي ماركيس علي قاف كاسي معني قاف كوحار دلي وريلة وريلة نوحو دلي معني قاف قاف نوحو دلي علي عمر يا أبوكر هل سور هاديو وحلقي يابا هدي علي ومقيهي كوكالي
إن أي دقيلي مرفلا كجيران يجو أهل وقرابة باريتان كاس هلا قالوا هارون إسقونا جوي قالوا النقطة سور هذه هير مية واي أذاي مية بعد للي أذاي مية شنطة عرورتو للي كوي كلو جوجان إسقنا هارون كيو مقيه صبارة مقال كان مقال كحجة كروح عن إذن لنا هاي عمل كان إلهي درتي سوقبو محايا لم يكادوا عمل فليس درادي إبي وأركيا صعيدا بتصو سفر كوا ودريا حمول كان إسكير كابد الله فولي دونا ميت أدق ويان نفتان لي سودي بي لي سمسيني مقال كان مقال كحجة كور هدينا لك لقاطو بلنتي أنا وحوي إنا نكو كلنا حاوت كنبي محمد عليه الصلاة والسلام فردوسه